maahan aadaabteedu waa in aadan sheekha korka ka fuulin inaad u dhowdahay inaad meeshaadaas aad dhexe ziyaarato inaad ilaahay ku barido noocaas weeye inaad isaga u ducayso waxyaalahaas weeye aadaabta ziyaarada laakiin masale haddii aad samayso dawaaf iyo wixii iyo wax la odhan karo ma aha dawaaf ma ah waxay dhibaysana lama arko wax ay leedahayna lama arko haddaad maanta idinku wareegayso waxay tahay lama arko haddii aad uga jeedo ikraam iyo karaamayn iyo haddaad uga jeedo waxbaba ma dhibayso waxbaba dhibi mayso maxaa yeele mashaayikhdu waa nool yihiin axyaawi waa wada joogaa kulligood waana maqlaayo sheekhe waa jooga meel ma jiro innaka laa tusmicu lmowta walaa tusmicu summa adducaa idaa wallaw mudbiriin inna allaha yusmicu man yashaa وما أنت بمسمع من في القبور وحام استغاثة عن شيخ أبو توصلينا انت عاو إجازة هذا قادة sheekh yuusufow waxaa kuugu tawasulaynaa in tacaawo ijaasadaada qaadata nuur inuu ka muuqdo oo xikma ka muuqato oo camal saalixin u ziyaado oo cilmi naafaca ay helaa oo cibaado maqbuula ay helaa oo wixii dhib hayay ilaahay ka fujiyo oo kashfiga ilaahay uga faydo intaasaan kuugu tawasulaynaa ilaahay kuugu tawasulaynaa adiga mashaa'ikhdii kaleetana adigaan kuugu tawasulaynaa ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maqaamkanaga ka gudbi mayno maqaamkan joogaynaa in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walaw samicuu ma istajaabuu lakum wayawma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabbi'uka mitlu khabiir إِنَّ اللَّهَ لَا يَغْفِرُ أَن يُشْرَكَ بِهِ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَن يَشَاءُ وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا